waxay gudoomiye laamigan aaday shidaal soo gatay qol yar oo nasiina meesha marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tagay waxma ku qanacsani nin oday ah haysta bishii 600 doolar siinayo ilmihiiga abuu noqonayo adiga ifur ila daayar lacag ma ugu baahan aniga maxay yeelay qaab darada ugu guway feeray ma sabirka si fiican u fiiri waa aabaha dhalay luul oo si toos ah maxkamadda uga habaaray sidoo kalena markaasi si aan ka gambasho lahayn wajigiisa ay uga muuqato dhibaatada ay u geysanayaan kooxaha jooga maxkamadda waxaa xaqiiqa ah in la isku dayo in Sayid Cali la badbaadiyo sidoo kalena markaasi aabahan lagu qasbo inuu maga qaato wuxuu si cad u leeyahay gabadhayda waxay ahayd gabadha kaliya ee caruurteeda ila kulan jirtay halka Sayid Calina uu dhahay waxay markaasi igu tiray nin 600 oo doolar bishii biil igu siinaya ayaan guursanayay sababtaas darteed ayaan markaasi gurigii u gubay ee ayada ma gubin ilaah baydan ku dhaarshay ma guri gubanaya baa qof inta dhex galo isku dhex tuuri lahaa Sayid Calise hadii ay saas u dhaceen xaaskiisa markii gubatay uu arkay mu inta soo qaado cusbitaal geeyo oo uu la tacaalo muxuu baxsaday war beenta iyo khiyaaliga aynu iska dayno war cuqwada meeshaas ka soo socota ma saameyn doonta habar gidir iyo saleebaan kali ah ee Soomaali weyn oo dhan ayay saameyn doontaa walaalaha baydan ku dhaarshay muuqaalkan si fogeeya leeg la dhaca meel fog gaarsiya waxaan halkan kugu cadeyn doonaa in meeshaasi wax maxkamad la yiraahdo aysan ka jirin in mataqaanaaye uluul isbuucii saddexaad oo maanta u bilowday ayna gashay markaasi saddex isbuuc oo markaasi ama bil ku dhawaad oo markaasi ay faranjeer ku jirto halka maalin walba la shuushaaminayo ninkii dhagar qabaha ahaa ee falkan geystay ee dhibaateeyay qoyskaas walaalaheen ah ee Soomaaliyeed iyo gabadhaas hooyadii aabaha u ahayd caruurtii akhlaaqda iyo sharafta badan lahayd aynu ku arkinay miidiyaha aynu ku arkinay waxaas ayaan darra ah in ninkan gabukaataha ee meesha jooga uu wax walba oo cadeymo ah iska indha tirayo isaga oo cimriga u sii dheereynaya dambiilaha si luulna ay markaasi waqti dheer ugu sii jirto mataqaani faranjeerka waxaan fariintayda halkan aan ka dirayna ama muuqaalada halkan aan kula wadaagi doonaa ay noqon doonaan kuwa idinkaba idinku qasbi doona in dhiiggu idinku kaco sida uu dhiiggu nagu kacay beebaydan ku dhaarshay ninkaas dambiilaha ah waxaan ma ka aqrisanaynaa hadalladan ma ka aqrisanaynaa beebaydan ku dhaarshay isku difaacaya arkay oo madaxa loogu raxayo oo mataqaanayo odaga abiisna waa maqlanay isaga ku haya waxaan rabnaa inuu mataqaanay meelo badan la isla sii gaaro maxkamadda hadii gobolka Banaadir aan racfaan ka qaadano hadii mataqaanay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku adkaysato inay dil toogashaa ku xukunto maxkamadda gobolka Banaadir waligeed dil toogashaa ma xukumin waqtiga lagu lumiyaa maalin dambe racfaan baa la qaataa hadhowna waqtigu waa isku dhamaadaa waana sida la rabo waana sida la rabo oo sheekadan ay ku socoto Soomaaliyeey qoyskaas cadaaladiisa aynu ka qayb qaadanayno u raadinno bal waxa meesha ka dhacaya dhageysta ninkaas weyn wuxuu ku hadlay bal aynu wada daawano Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan sheegayo runta inaan sheegayo runta runta oo dhan aan sheegayo runta oo dhan aan sheegayo wax kalena aan sheegin wax kalena aan sheegin run maahane run maahane intaas kadib su'aalaha tooska waxa ku weydiin doona qareenada ku difaacaya kadibna su'aalaha cross examination ama su'aalaha gudban waxa ku weydiin doona xafiiska xilaliya guud maxkamaddu xilli ka sii su'aalo ku weydiin kartaa abukaat maalin wanaagsan Sayid Cali maalin lamid ah abukaat waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aad u taagan tahay xilliga ay dhacday maalinta taariikhda iyo sanadka waxay dhacday maalin jimcaha habeen sabti soo galaayo taariikh 26 sanadka 2024 jimcadaasi maalintii jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta malaha maalinta jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii maxay ahayd maalintaas sida maalintaas ay ku bilaabatay sida wax u dhacay ma ka warramaa may maalin ahaan subaxii ha markii hurdada ka kacday ha maxaa dhaba maxaa sameeyay oo talaabooyin subaxii hurdadaan ka soo kacay maalintaas hurdadaan ku daahay
walaalkay maalinta South Africa imaanayay aniga maadaama ila boorkan ka shaqeeyo ila boorkan soo aaday ila boorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas walaalkay ayaan soo waday maalintii oo dhan wareejinayay oo ehladan ku wareejinayay isku aabo isku hooyo baan ahayn marka ehladii asaga raabiis dhankiisan soo wareejinayay 2 saac iyo bar maray ku aadanta habeenimo ayaan guriga abeey imaaday waxaan u keenay walaalkay soo degay abeey maadaama uu hurdayay aabow hurdayaan soo wadaan yar markay insha Allah bariya ku keenna waa soo baxnay abuu kaate X control mar marayno walaalkay sim card Soomaaliya ma haysan wuxuu yirkiya rabaa cabitaanada la isku shiiday maqaayad meesha ku taalan uga gaday marka haaskay inuu u gadaa oo yiraahdo waxaan dhaaf markaa si qaadana 4 xaba meesha ka qaatay walaalkay gurigiisa geeyay 3 saac iyo rubi meelahaas ay ahayd markaa walaalkay gurigiisa geeynaayay gudoomiye walaalkay gurigiisa ka tagay wadadii xoosh aa qaaday oo X control maraysay xaafadeeda xaqii iga dhaweeyd xaafadeeda adiga waxaan tagay 3 saac iyo bar gurigeega ayaan galay afakaada abtaankii okay guriga markaad galeysay guriga ma aada galay mise waa laga furay haaskayga ayaa furtay okaate guriga ma aada galay mise waa laga furay macnay maxaa su'aal salmiya bimaana waxaan u macnay farqaha waxa ay tahay waxaan u macnayna waxa waaye okaate maxkamaddu idoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso abukaata tahay waxaan rabnaa erabixinta qaanuneedna inaa isticmaasho su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaa weydiiso intaas maxkamaddu ku faray waana baa sidaa hawsha hor u galay guriga markii aad gashay yaa la kulantay yaa joogay maxaad ku aragtay guriga awalan markaan galay xaaskayga iridayga furtay xogaan way xanaaqsaneed cabitaankii siiyay way toortay cabitaankii waan barbariyay intii karankeyga way iga diiday ayadoo qeylinaysa qolkii aan galay waa jiiftay maadaama maanta dhan wareegayay walaalkii wareejinay waa daalanay anoo jiifay hurdadeyga naxsay dhowr shay igu soo toortay waxay igu tiri hooyadii xaaraan ay ugu dhashay adoo ifurun caawo ma jiifaneed aniga intii karankeyga waa baray gudoomiye way iga diiday waxay tiri adiga nin miyey noqonaysid ilmeygana aabba ma u noqonaysid waa inaa ifurtaa ana waxaan yiri wax walba ku sameeyay gurigaana ku soo dajiyay waxa u baahantay inta badan waa ku siiya waa ku caawiyaa maxaa qalad uu ka sameeyay waxay tiri ma ku qanacsani nin oday ah haystaa bishii 600 dollar siinayo ilmeyga abuu noqonayo adiga ifur ila ila intii karankeyga waa bariyay gudoomiye waxay ugu anina waxaan yiri alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqali jiif kamid ah nin ma iiga dambeynayaa iraniga ayada waxay tiri ninkan odayaan keensana asaana ku aroosa bishii intaan siinayo intii aan isku qabsanay waxay tiri inta qaadalayd gubay tiri darabtid ana waxaan dhaa markii intuu nin iga dambeelay inaan gubay ii dhaantaan yar alaabtan waa baxay gudoomiye laamigaan aaday shidaal soo gatay qol yar oo nasiina meesha lagu yaalo dadka martida gabadha haaskayga shaqaalaha ee laboratoriga uu kamid uu imaan jiray ee qolkaas la sii xijiray marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tagay waxaan dhahay luulay qolkan alaabtaada ka qaado intaan ku leeyahay gubaan dhahaniga intaas markii hadalkeena marayo way iga soo tagtay anina qolkii aan ku sii jiray taleefankayga wixii muhiim ah ka qaadan isdhaahayay hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedan maqlo gudoomiye waxa ku soo orday qolkii gubanay ayay ku dhex jirtaan way maaday waa badbaadiyay intii karankeyga banaankan keen dabkiyan ka damiyay irida horaan keenay ilmihii guriga ku laabtay ilmihii aan soo bixiyay banaanka horaan keenay kadib iridan furay dadkii dariska wada imaaday meesha aniga niyadeed waxa ku jirta gaariga inaan soo qaato haaskayga qaado isbitaal geeyay maadaama gabadha qaraabadeeda ay gudoomiye meesha ku badnaay aniga waxaan maqlay hal la dilo hal la dilo hal la dilo wax saas aan maqlay aniga nafteeda la carar gudoomiye gaariga